calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeenima calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furudda wararkii ugu dambeeyay waahbeenima axad soo galaysa qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah maxaa kasoo baxay wadahadalladii madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka arinsanaya arrinta doorashada faahfaahinta dheeraada ayaa kasoo baxay wadahadallo ay habeen hore khadka telefoonka ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada soomaaliya kaas oo ku saabsan muranka ka taagan doorashooyinka soomaaliya xogaan helnay ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyada ay isu soo dhawaasho ka sameeyeen aragtidii kala fogaa ee ay ka qabeen doorashada soomaaliya iskuna afgarteen inay shir fool ka fool ay isugu yimaadaan islamarkaasina miiska wadahadalka isugu yimaadaan wararka ayaa intaasi ku daraya in la filayo inuu shirkaasi dhaco dhammaadka bisha Janaayo waxaana ay u badan tahay inuu shirkaasi ka dhaco magaalada Baydhabo inkastoo aan weli si rasmi ah laysugu raacin goobta lagu qabanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa 2 toddobaad ka hor ku sugnaa magaalada Muqdisho wuxuuna mucaaradka ka soo qaaday ballan ah inuu xal u helayo muranka doorashada waxaana lagu waramayaa inuu sababtaasi darteed u doonayo inuu wadahadallada martigeliyo wadahadalladii habeen hore khadka telefoonka ku dhex maray shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa sidoo kale soo qabanqaabiyay madaxweyne lafta gareen oo muddooyinkan waday dadaalo xalka lagu raadinayo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka kadib wadahadallo uu si kala gaar ahi ula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka wadahadallada madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa dhinac socdo dadaal xoog leh iyo u kala dabqaadis ay wadaan xubnaha beesha caalamka kaasoo uu horseed u yahay wakiilka qaramada midoobay soomaaliya James Swam si xal loogu helo qabashada caqabadaha ka hortaagan doorashooyinka dalka dhinaca kale madaxweyne dani oo kulan la qaatay Stephen Tillander iyo xubno kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi dani ayaa hab maqal iyo muuqaal ahi kulan kula yeeshay safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Tillander oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden iyo madaxda hay-adda Diakonia ee Soomaaliya kulankan ayaa looga hadlay iskaashiga Puntland iyo Sweden iyagoona xoogga la saaray dardargelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo Sweden ayaa bogaadisay dadaalka madaxweynuhu ku bixiyay kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga Puntland iyo Sweden iyadoona xoogga la saaray dardargelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo Sweden ayaa bogaadisay dadaalka madaxweynuhu ku bixiyay hirgelinta dimuqraadiyadda oo xilli hore la bilaabay madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyay wasiirka dowlaha maaliyadda Puntland mudane Maxamed Cabdi Khaatir Cusmaan wakiilka Puntland ee dalka Sweden mudane Cabdi Casiis Cilmi Birjeeb mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada iyo la taliyayaasha madaxweynaha madaxweynaha Puntland ayaa kulamo kala duwan hab maqal iyo muuqaal ahay kula qaadanaya qaar ka mid ahay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya kuwaasoo uu kala hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashooyinka lagu muransan yahay dhinaca kale shir loogu hadlaya arrimo muhiim ah oo ku furmay Muqdisho magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacagaha dhaqidda iyo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada shirka ayaa waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro oo horkacaya wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale wasiir Beyle ayaa shirka ka sheegay warbixin la xiriirta guud ahaan dhaqaalaha dalka gaar ahaan ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada dhammaan mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalay ayaa waxa ay halkaasi ka sheegeen inay muhiim tahay in laga hortago khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada wax walbana looga hortagi karo arrintaasi maadaama maalgelinta argagixisada ay dhibaato weyn ku hayso dalka Soomaaliya fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qara xooggan oo lala eegtay mas-uuliyiin sarsare iyo xildhibaano hore ayaa waxa ay kasoo baxayaan wararkii ugu dambeeyay askartii la socota ayaa gabi ahaanba halkaasi ku xasuuqmay wararkii ugu dambeeyay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya mas-uulkii dowladda federaalka soomaaliya u diyaarisay inuu bedelo senator muuse suude yelaxo oo qarax weyn lala eegtay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo muqdisho lagula eegtay gaari ay saarnaayeen xildhibaano hore xuseen caraale cadow iyo muxyiddiin xasan afrax iyadoo oo la sheegay in xildhibaanada hore ay qaraxa ku dhaawacmeen wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxa ay ku dhinteen 4 askari oo ka tirsanaa ilaalada mas-uuliyiinta kuwaasi oo gaariga saarnaa xilli la qarxinayay oo ay marayeen agagaarka sarta beexaani ee degmada Shibis ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyaga oo muddo ku dhow saacado joojiyay isku socodka dadka gaadiidka halka uu qaraxa ka dhacay laamaha ammaanka Soomaaliya iyo maamulka degmada Shibis weli kama hadlin qaraxa ay ku dhaawacmeen xildhibaano hore ee kala ah xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxyiddiin Xasan Afrax qaraxyada loo adeegsaday miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa toddobaadyadani lasoo dhaafay ku soo batay Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho waxaana ku dhintay mas-uuliyiin iyo askar inta badan
sagastaba ha ahaatee miinooyinkani ayaa ilaa iminka lala yaaban yahay nooca cusub ee yihiin ay soo boodada ahi isla weerarkaasi ayaanu ku jurnaa dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa xooggan oo goor dhaweed oo maanta ahayd ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kaas oo lala eegtay gaariga ay la socdeen siyaasiyiin caan ahi qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay agagaarka sarta biixaan ee degmada shibis iyada oo warar kala duwan laga helayo khasaaraha ka dhashay miinadaasi wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaariga ay la socdeen siyaasiyiinta xuseen caraali cadaan iyo muxuddiin xasan afrax oo labaduba ah xildhibaano hore sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in siyaasiyiinta qaraxa lala beegsaday ay dhaawacyo soo gaareen sidoo kalena ay geeriyoodeen 3 askari ilaa 4 askari inta la xaqiijiyey sida xogta ku helnay waxaa labada mas-uul daran oo uu dhaawac halis ahi soo gaaray xuseen caraale iyadoo sidoo kalena qaraxa uu ka badbaaday imaam maxamed yuusuf ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay miinooyinkaasi halista badan islamarkaasina siyaasiyiin badan galaaftay xildhibaan mahadsanaad ayaa waxa uu yidhi odayaasha mudulood ee qaraxa lala eegtay allaha caafiyo kuwii dhintayna allaha u naxariista ayuu bartiisa facebooka ku soo yidhi dhinaca kale odayaal dhaqameed lagu dilay magaalada muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha maalin cad iyadoo ah ayaa la dilay halkaasina looga dhaqaaqay odayaasha oo laba ahaa ayaa maanta waxaa kooxo hubaysnaa bistoolada ku dileen suuqa weyn ee bakaaraha magaalada muqdisho iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday raggaasi goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in labada oday lagu dilay gudaha bakaaraha uu mid ka mid ahi odayaasha ku lahaa agagaarka xaafadda neeshinka ee suuqa bakaaraha labada oday ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray allaha u naxariistee axmed maxamed aadan iyo axmed sheekh cabdulaahi fiqi cumar kuwaas oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka bacaadweyn ee koonfur degal mudug weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi iyo sababta loo dilay iyada oo laamaha amniga soomaaliya ay dilka kadib sameeyeen howlgallo baaritaano ahi walow aysan gacanta ku dhigin dadkii ka dambeeyey dilkaasi dilalka qorshaysan oo ay geystaan kooxaha ku hubaysan bastooladaha iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa ku soo badanaya magaalada muqdisho iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen dilal iyo qaraxyo kala duwan si kastaba ha ahaatee ammaanka magaalada muqdisho ayaa faraha ka baxay isla markaasina shacabka soomaaliyeed waxa ay la yaaban yihiin miinooyinkan soo boodada loo bixiyey ee nooc cusub ahi wararka qaar ayaa sheegaya miinooyinkaasi in dowladda loo keenay isla markaasina ururka shabaab gacanta ay u gashay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada raagaceelle ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amisom ayaa lagu soo warramayaa inay dib ula wareegeen gacan ku haynta degmada raagaceelle ee gobolka shabeellada dhexe kadib markii ay saaka weerar ku qaadeen kooxda al-shabaab oo halkaasi qabsaday wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen degmada kadibna ay dagaalyahanada al-shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen degmada kadibna ay dagaalyahanada al-shabaab oo muddo kooban ku sugnaa halkaasi ay isaga baxeen ilo dadka deegaanka ahi ayaa sidoo kale inoo sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid degan waxaana si caadi ahay ku soo noqday dhaqdhaqaaqyada dadka iyo ganacsiga sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ay haatan howlgallo ka wadaan duleedka degmada raagaceelle ee gobolka shabeellada dhexe raagaceelle ayaa 6 sano ee lasoo dhaafay ka caaganeed weerarada al-shabaab waxaana gacanta ku hayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amisom si kastaba dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda al-shabaab ay culays xooggan saartay gobolka shabeellada hoose isla markaasina shalay ayay ahayd markii 20 kilomitir usoo jirsatay magaalada caasimadda jowhar ee hirshabeelle calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid